بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. حسبي جوهره الرجال قدوميها إرجوين كأو وحنا كسلام يا سلام تسلم كا كل وقت جا أشكره يا وحنا شعله هلكن إن كلمة كوبن أو معنا قوم قصو تشيديو مرت شرف طيب إرجوين كخر يبدي طلك بدي زي دافع عالمك. رنتي وحنا كفرح سنة ما تينا هلكن ورتينا تجنادو. أو مالوين أو تعرف بس بقر مدونته بعد ده أنا يكيك على دونته سياسة سومالا. أنا يعني قوكو الله يافك دنيار الحسب كوداني أو حسب كدنيار ده يجي ولي بس كائن تطلق هي تطلق وعن شعلة هاي إن أنا قوم هاد علم الرجوين كقيمة بدل له قروش تشرك ويا راي كيك على ميتة دافع عالمك هي تطلق في دي سلا مدن يا ليه مروين وحاتي تطلق ما أنت لقى ربوين يطلق نسبة الموقدة كم كسميان وحاتي إرجوين كلاقو فرديو إن الديت بدأ وتعان ويرمي يا وح شعب كسومال لان كده بحية وإن إن أنتل كان أقل من ألفو ما تتعانية وح ما تك عن تد كشرة إن تجاهل مسؤول شديسان سياسة تل كان وضع بورتان والدنيا يلا حش علاه كوس أفسن هو جاك تل كان ما أنت وح الرصح الندمان تنبع إن حالات تل كوس بيني هاي هاي تهاي ألفو سيسي أنتي أي سومال لان شفتي، وحين كلنا قلنا حالة دنيارة سومال لان كنت شفته، هل كاي تاي؟ كواس أوروبا عن مستقبل إن الله أبوره أو لقى ساره رجع حمدا كاي ستدل كودا، أي وحص أو برتين ما أنت عفر سنة كذي، وحين كبر كرنا حكومة دا تجوبته، يحس بيه ذبا إن مستقبل كي دنيارة لا يجود بدون كريدين، أو ما قعدي ما قعد دنيارة لا يكون سمستين سنة دوق أي هيدا عالم بحكي قاطان. يجو أجيب عد كارب ودعيسا، واحد نروجنا هاي إنه سنة هي صدحات وجر سد صندوق قدر يرضى هرمان قدر يرضى، أو مدحوينه دقيته كوسو صاري، بس هو كوا أساس حير مدحوينه، واحد نجرنا الميزانية السنة دول قدر يرضى الله قدر، أو الله بقول أو كم دولار عدا يكون عدل، صدح سنة جر سد هي صندوق قاسي، وحبوب هاي هاي إنه قدر يرضى حساب تنتم إنه يتبقى شو حكومة iyo magaca lagu qaadanayo iyo magacooda lagu qaadanayo ee lacag gaar ah dhalinyaradu waa rajada kaliya ee dalkan leeyahay xisbigana xisbi ahaan waxaan aaminsanahay inay door weyn ka qaataan hoggaaminta xisbiga oo waxa kugu tusaale in xisbiga wadani 77 xogayaasha iyo madaxda sareba ay dhalinyar yihiin waxaan isla qirsanahay in dhalinyaradu ay gacmaha in dhalinyaradu gacmaha isqabsadaan si ay wax bedel ugu sameeyaan dalkan xisbiga wadani waxa ka go'an inuu dalkan helo aqoonsi buuxa iyadoo loo marayo dhalinyarada waxbaratay ee ku kala sugan caalamka ee ay xukuumadda iyo xisbiga talada haysa ay ka faa'iideysan waayeen xisbigu waxa uu ku tartamayaa in laga faa'iideysto cilmiga iyo aqoonta dhalinyarada caalamka inoo joogta insha allahu tacaala marka uu xisbiga guuleystana waxaynu ka saari doonaa qalbi jabka iyo niyad xumida ay ka qaadeen xukuumadda talada haysa ee dalkaba haddii aanu ku noqono taariikhaha dhalinyarada caalamka 1.8 billion baa lagu qiyaasaa dhalinyarada caalamka inay yihiin waddanka ugu horumarsan xagga dhalinyaradana waxaa lagu qiyaasaa inuu waddanka Singapore yahay sababaha ugu muhiimsan ay ku gaareen waxa weeye inuu ka faa'iideysay dhalinyarada caqligoogii iyo cilmigoogii inuu ka faa'iideysay waxaan rajaynayaa xisbiga wadani marka uu tarada dalka yimaadana inuu sidaa iyo si leeg sidii uu Shaamax Shabeer sheegay inuu Singapore ay Singapore ta Afrika aynu noqon doono insha Allah ta'ala oo Singapore weyn ogno Soomaaliland ka weyn oo ka aqoonsiga qaadatay markii 6 dakii waxaan u baahanahay in Singapore iyo dalalka caalamka wala tartamo hadda wax xisbi ahaan waxaan aaminsanahay marka laga yimaado qorshayaasha mustaqbalka xisbigu u diyaariyay dhalinyarada oo xisbigu u dhisan yahay inay tusaale cad kugu tahay marka laga yimaado qorshaha inay tusaale cad kugu tahay dhalinyarada xisbiga ka muuqata xisbiga wadani dhalinyaradu waxay ka hayaan xilalka ugu muhiimsan marka loo eego xisbiyada dalka waa xisbiga qura ee hanaankiisa laga dheehan karo dhalinyaro sidoo kale xisbiga wadani waa xisbiga isku haya dhalinyarada reer Soomaaliland waxa uu xisbiga wadani ku tartamayaa inuu haqab tiro hiilka iyo hayaanka dalka loogu jiro xisbigu waxa uu ka dharagsan yahay xaaladda dhabta ee ay imi ku sugan yihiin dhalinyarada reer Soomaaliland oo ah
waxbarashadii oo liidata caafimaadkii oo liita in maanta afar sano kadib uu sidaa xildhibaan ku sheegay maanta magaalada Hargeysa ay dameero u dhaamiyaan waxay ku tusaysaa rajaxumada xisbiga laga qabo xisbiga wadani waxa uu qorshe cad ka leeyahay xakamaynta dhalinyarada taariibaysa waxa uu insha allahu tacaala markuu talada qabto yarayn doonaa dhalinyarada sanad walba inaga taariibta gunti iyo gabagabadii waxaan halkan mar labaad ugu hambalyeynayaa shirweynaha labaad ee xisbiga oo si qurux badan maanta inoogu bilaabmay waxaana weliba si gaara ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne mudane cabdiraxmaan maxal cabdilaahi oo ku suntan inuu taariikho cusub ku keeno ama ka dhaliyo somaliland kana dhigi doono insha allahu tacaala maalmaha soo socda mudane guddoomiye ahna musharax madaxweyne waxaad ku niyasamataa in dhalinyaradu hareertaada joogtay in dhalinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weligaa ilaa ay dalkan ku gaarsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan waxaanad ogaataa in dhalinyaradu ay ka xamaasad iyo xiiq badan yihiin sidii ay hore ahaan jireen waxa keliyaatay ku degayaana waxa weeye inay kursiga talada dalka isbeddel laga dhaliyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.